Odayaasha cuqaasha wax garadka haweenka dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka Dharyeeli oo ka tirsan degmada Bilidhige ayaa cabasho xoogan ka muujiyay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Sidoo kale waxay baaqay la dhaan u deereen xukuumadda Soomaaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ugu baaqay inuu si degdeg ah wax uga soo qabto MCH-ga caafimaadka ee deegaanka Dharyeeli oo hadda ku sii dhow inuu xidhmo. Waxayna ugu baaqeen in loo soo tayeeyo shaqaalaha loona soo kordhiyo si degdegana deegaankaasi xanaanadiisa loogu keeno daawo oo wakhtigan ku sii dhow inuu xidhmo. Waana kuwan odayaasha iyo cuqaasha waxgaradka deegaankaasi oo ka hadlaya arrimahaasi hadalladoodii waxaa ka mid ah sida tan: degmada Dharyeeli oo aanu saaka isugu wada nimid dhammaantayo, waxaanu ka cabanaynaa ugu horreyn wasiirka caafimaadka Xasan Kaafaadhi. Dhakhtarkaasu muddo fara badan ayuu halkaa ahaa. Muddadaas annaga majoritigeeda la referenay, haddaanu deegaanka nahay oo ummadda deegaanka iyo dadka deegaanka iyo haweenka iyo ragga ayaa lacagta laga gurayo, aanu in badan iyo in badan ku bahaloonanay. Waxaanu damacsanayn oo aanu filaynay, maadaama aanu wax qabsanay oo aanu wax korosanay, in dee wax naloogu daro oo dee dowladdu ay nagala wareegto hawsha. Way socon weydi oo way baaqyo badan baanu dirnay oo hadal badan baanu dirnay. Cidda aanu ka cabanaynaa ee meesha MCH-ka ummaddaas ugu timi waa wasiirka caafimaadka. Wasiirka caafimaadka saaka waxba ka sugu mayna, waanu ka quusanna. Cidda aanu u baaqaynaa ee aanu saaka ugu baaqaynaa ee aanu u sheegaynaa madaxweynaha dalka ugu sarreeya, waanu u baaqaynaa leenahay. Dee degmadan waa degmadaad garanayso, waa degmadii Kulmiye dhashay, waa degmadii Sinaayo ku dhashay. Waxaanu leenahay annagu wasiirka caafimaadka waxba ka sugumayno, waayo odayaal waa ugu tagnay, guddida waa ugu tagnay, maamulka waa ugu tagnay, waanu ka quusan. Habeen dhaweydaan maqlay isagoo leh, waxaan doonayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye meel ula qabanaya garmayne. Deegaanka sidaa looga cabanayo waa deegaankiisi weeye, waa deegaanka Xasan Kaafaadhi wasiirka caafimaadka soo jeedo. Marka waxaanu leenahay mudane madaxweyne, ha nagu hadlaynin Xasan Kaafaadhi. Xasan Kaafaadhi annaga ha nagu hadlaynin. Dee gidiga yar dalkao dhanba caafimaad daradu ka jirta intaasi joogay. Marka waxaanu leenahay Xasan Kaafaadhi meeshaas wuu nagu haleeyey, waanu nagu dayacay, dadkiina waa kaa tuban. Waxaan leenahay midana madaxweyne, dee adaanu kaa warsugaynaa Xasan dhaafnaye adigaanu kaa war. Halkan aan maanta ka hadlayo waa xanaanadii hooyada iyo dhallaanka ee Dharyeeli. Xanaanadaasi in badan deegaanka ayaa fan garaynayay, dhaqaalaheedana bixinayay. Mudane madaxweyne, laba sannadood imika ayaanu dhaqaalaheeda bixinaynay, qurbajoogteeda iyo qulqulajoogteeda baanu bixinaynay. La dadaalina hooyada dhallaanka, caafimaad darro badanna way jirtaa dalka. Hooyada iyo dhallaanku xanaanadani waa xanaano weyn oo ilaa 600 oo qoys ay macaamili jireen oo la macaamili jireen, caafimaad kaga macaamili jireen. Jaaliyadda iyo qulqulajoogteedu muddo laba sannadood ayaanu ka shaqaynaynay, way soo gaabisay. Hawlihii kale iyo abaaro iyo xawaalo badan baa yimi. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in xanaanadana looga shaqaysiiyo sidii ugu ofishalsanayd, looga shaqaysiiyo dawadii baa xataa nalaga gooyay imika oo aanu soo iibsanna xataa. Waxaanu codsi dheer dhiraynaa oo qeyl dheer tiraynaa madaxweynaha iyo ciddii ay khusayso. Anigu odhanahay Xasan Kaafaadhi wuu gabay, laakiin waxa weeye wuu aha karada. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, hawsha aanu maanta ka hadlayno haddaanu lahayn reer Dharyeeli in wax nalooga qabtaan doonina. Meesha aan joogaa waa magaalada tuulada Dharyeeli, waa tuulada madaxweynihii hore ee aad bedeshay uu ku dhashay. Waa tuu nagu carbiyay inay yidhi Muuse Biixi nimaan hayn uguma ridi kartaan, amar buu nagu siiyey. Imika xusbiguna kuwii asaasayaasha iyadii ee qaar u naf waayeen ayaanu nahay, qaar ragu ordaya siday ugu ordayeen magaalada ku dhashay. Cabdi Cabdillaahi ka mid ahaa siduu ugu ordayay ayay naftu kaga baxday xisbiga aawadii. Maatadayadiina tii uu Muuseba waxaa lagu qaadayaa gaadhiyo jidka ku baktiyeysa. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, Xasan Kaafaadhi ha nagu hadlayn, adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu leenahay Xasan Kaafaadhi ha nagu hadlayn, waxaa naloo qabta.
صدحده مجا دولة دارنا كلمية هوشة دي نبتدى لهين وارم صدحده قف حنانا ذا أيام مشهر كذي كوينا وحكي لكم هينه وسيركم لهن وحكي لكم لهن دوادي إيوه يصدح دي قف مشهر دي ما أنت أصلاً الدولة دارنا حياة قرن كانوا لنا يمدنا ما دحويني مرتبان وكون هاي وحن مدحويرها يو سير كوشة جيا يو أنت كلا قصي سبع يو يسدوها عصب أي مكلمة عابي هل كانوا حنانة دي دريالي سنة لبس سنة يمكن مشارك هذا النجا بحنيني بشي سجالة دا يمكن كتير إن هذا نوب بلا نيس سجالة دي أيا أجا يسدوه هراء أنو تجني هنكون حنانة وحندور نحن نلافرو وحنقول لافر صدق قفا يمكن قاطع دوادنا أنا إذا كبحنايا صدق راقف يافر تاب بلاد السنة ككاردي مرك السنة كل ما دو ولا وريجي أنا جا هاد بل وريجي صارنا كمسؤولة وليس دي بنو سجينا تهل كاو حودي شهليات بودي شهليات دي هوشي تي دولة ده وحلق واحد شهلة دو حي وده كار سبب تأكل سماها أنت سمر كي ترتى وحنقول عادي دو دي دولة قبل قاضي إنه يبسنا مرة هاي نلبا هاي نشوفنا ده أنا كعبت كواي وأنا عادين تدعي كسر أنت الله عليه عيد كسر هانو صوبن دقيو madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka wasiir hadii la ino dhaxayay hadii la ino ku dhaxayn hadii aad na ilowdeen maanta na xasuuso taraya xanaanadu gaari aan balaas bay lahayd gaari aan balaas aha isduwaha imika la bedelay ayaa nagu yidhi markuu xilka qabsaday soo kaxay gaariga oo hagaajinayo waan keenaya wali gaariga sidii naga baaqiyaan aanu haynin iyo wasiirka caafimaadka gaarigayga hanan loo keeno waa nusugayna hanalo karaan balaasi xanaana ween weynahi tuulada dhariyelay oo fadhina xanaanadii dhariyelay subaxan saakaan isugu soo ambaxnay inaannu cabashadeeda muujino oo isugu nimi oo saacada taagan waxaanu codsanaynaa madaxweynaha ka codsanaynaa muuse biixi cabdi mudane madaxweyne de waa deegaankii uu ku dhishay axmed siilaan iyo waa deegaankaad ogeydaad codka iyo cadba kulahayd iminkan anagu kulmiyana waanu hayn iminkan waanu nahay de waxaanu doonaynaa xanaanada hooyada iyo dhalaanka aanu joogno ee aanu fadhino in dhawaad way naga xidhnayd laba sanadood taas oo ay sababto ahayd xidhniinkii nalaga xidhay deegaankii iyagoona u bal waxaanu codsanaynaa wixii kastaaba ha dhacaan maanta halka cabashadeeda in sare loo qaado cabashadeeda sare loo qaado waa dowladda waxaanu ku codsanaynaa oo aanu ku codsanaynaa dee inay sare hoos noo eegto weeye halkaanu joognaa waxa weeyaan madaxweyne muuse biixi cabdi waa halkii lagaaga codeeyey waxaanay dumarkii kibista dubayey ee galaabixinaya raashin karinay ee doorashadeeda u taagnaa ee kulaba jeer noqonaya ku saddex jeer noqonaya dhaqtarka wuu sheegay ilaahay subxaana wa tacaala wax la ogol yahay ha naloogu kaco dawada ha naloogu kaco oo daxnaanada ha naloo furo oo shaqaalaha naloo soo maalgeliyo shaqaaluhu noo joogi maayo annaga haynay qurba joog baa haysay qoqolqo joog baa haysay iminkii haatan waa naga gabagabo tuulada dharyeel iyo xanaanadii naga xidhan tahay waxaanu u cabanaynaa wasiirka caafimaadka xasan gaafaadhi dadkii ku maalba u furnay ee markuu mujaahidka ahaanu kibista u dubi jirnay maanta fadhiga kaka onna eego hoos noo eego sare noo eego waxaanu nahay aasaasayaashii ee sare baanu nahay hoos iyo korba noo eego mana ogin waxaan ka codsanayaa marka madaxweynaha muuse biixi cabdi inuu hoos noo eegaan wasiirna nagu hadlay axmed siciid harsiye wararka telefishanka caalamiga